xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud oo maanta qaybo ka mid a warfidyeenka ugu warramayay xarunta uu xisbiga ucud ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay barnaamij ay xukuumadda somalilan ku soo bandhigtay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xukunka hayay madaxweyne muuse biixi cabdi. Waxaana xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud hoosta ka xariiqay in xukuumaddu sannadkan ay ku soo bandhigtay waxqabadkeeda inay la kulantay mulkiilayaasha tiifiyada madaxa bannaan, halka ay sannadkii horena waxqabadkeeda ku soo dartay ayuu yidhi Yuusuf Kayse, inay kulan la yeelatay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Waxaanu yidhi sannadkii dhoweyd ee kan ka horreeyey 2018-ka xukuumaddu waxay soo saartay buug iyo fidiyo wada socda oo ay ku sheegayso waxqabadkeeda. Waa ogeydeeno shacbiga reer Soomaaliland feedback badan bay ka soo celiyeen, taasi waxay keentay inay buuggii iska daayaan maadaama aanay waxqabad badan hayn. Fiiryow yar ay u qaybiyaan TV-yada. Xafladdaa hore waxay sameeyeen sermini weyn oo lacag badan ku baxday. Waxqabadkii dowrka hore sheegayeen buuggii ay sameeyeen baa ka qiimo badnaa lacagta ku baxday buugga. Maantana waxaan doonayaa inaan kelmad ka yidhaahdo fiidiyowga waxqabadka laynoogu sheegayo macnaha keliyu lahaa baan idiin sheegayaa wuxuu ahaa sawir iyo history taariikh. Anuu iminka haddaan idhaahdo bas baan raacay oo waxaan kaga degay suuqa, dee waxqabad maaha. Marka waxaan doonayaa inaan yaro taataabto, afaran gal baan ka yar eegi doonaa hadduu ilaahay idhaahdo, iyadoo dib aanu si qoto dheer uga hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa safarada madaxweynuhu ku kala bixiyey ee uu ku tegey waddamo ka mid ah adduunka ama Afrikaba, waxbarashada, caafimaadka, xorriyatul qowlka, cadaaladda. Inahaasaan doonaya inaan yaro dul istaago wixii ay ka yidhaahdeen. Waxaanu la kulannay bay yidhaahdeen TV-yada madaxa bannaan madaxdoodan la kulannay bay yidhaahdeen, waxqabad bay ka dhigteen. Waxay yidhaahdeen waxaanu la kulannay beesha caalamka, madaxweyne beesha caalamka la kulanoo bal wax ka aqbal baan ku leeyahay. Waa adigan wax waxqabadkiiba ku soo darsanayd iyagii la kulantay, bal waxay ku yidhaahaan hana qaado ilan waa adigan xagganba kaga ammaanaya ele waan la kulmay oo kulankooda soo dhoweynayay. Dowrkii hore waxaa ku jirtay waxqabadkii hore xukuumadda ee sannadkii 2019-kii xisbiyadaan la kulannay, dowrkanna waxaa ku jirtay TV-yada madaxa bannaan baan la kulannay. Dhanka kale, xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay u shaqeyso hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Waxaan u yidhi waxaan ku xigsiinayaa caafimaadka. Sannadkan waa ogeydeen 2019-ka waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kuduudiya la yidhaahdo gobolka Tuubdheer ka dhacay. Xanuunkaa dad baa u dhintay, dad badanna halis bay ku galeen. Dadku dilayna waliba dadka waaweyn iyo dadka jilicsan bay ahaayeen. Agaasimaha guud ee caafimaadka wafdi baanu ku tagnay, waanu booqanay. Marxuum xisbigan qaali ku ahaabaa ku geeriyadoo guddoomiyaha gobolka Tuubdheer ahaan u tagnay. Xaaladda burcaan soo ogaanay, waxaan ogaanay inay halis ugu jirto. Shir jaraa'id baanu ku qabanay burco. Agaasimaha guud baa noo jawaabo, wuxuu yidhi kaduudii waxba ma dilo, Hargeysana wuu fadhiyay. Waxalla wax burcaa xanuunkaa lagaga qabtay oo gurmid ah may jirin. Soomaalilan waxay noqotay hooygii qashinka. Quality control inaga controlla dawooyinka inoo imanaya ee ka imanaya xuduudaha iyo badahaba dekedahaba idanla cidi naga eegaysa ma jirto. Hargeysa waxaad ka soo helaysaa kiniinka gaaskao 500 lagaa siinayo iyo kii 5000 lagaa siinayo, labadaba waad helaysaa. Standard ma lihin, wax walba way soo galaan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.